xildhibaan mubaarak xuseen xeldheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland ayaa hadal dheer uu ka jeediyey munaasabad loogu dabaaldegayay xuska 18-ka mayo habeenkii xalay ayaa ka qabsoontay degmada sheekh ayaa xildhibaanku waxa uu ku dheeraaday taariikhda dheer ee halgankii SNM iyo sidoo kale howlgallada cajaa'ibka ee mujaahidiinta SNM fuliyeen sidoo kale xildhibaanku waxa uu hambalyay iyo bogaadin u diray bulshooyinka ku dhaqan gobollada awdal iyo sool oo munaasabadda 18-ka may si ballaadhan uga qayb qaatay isuguna soo baxay xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu uga sheekeeyey dhallinyarada ka soo qayb gashay munaasabaddaasi qiimaha ay leedahay maalinta 18-ka may iyo marxaladaha kala duwan ee loo soo maray dalka mujaahidiintii aynu maanta annaguna xildhibaanno ku nahay idinkuna aa nabadda ku noolaanaysaan ee u dhintay halkan inaynu u ducayno ilaahay u naxariisto waxa kaloo aan hambalyo u dirayaa carruurtoodii ay dhaleen iyo dumarkii agoomoobay ee ayna warba ka hayn kuwaasina aad ba u mahadsaynan maanta annagu halkaa ku fadhino dhal midhahoodina waxa kaloo aan iyagana doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo maadaama oo carruur fara badan oo aan jirin muxuu ahaayey waqtigii aynu muxuu ahaa xorriyadda la soo noqonay xorriyadda ay naga luntay 1960-kii ee aynu soomaaliya geynay lasoo shaqoshada inaynu kula soo noqonay muxuu ahaayey 1990-kii oo burco muxuu ahaayey dib loogaga dhawaaqay maanta midhaheed inaynu arkayno carruurta aan ogeyn iyo ardayda macallimiintii iyo waalidiintii wax soo baray ee ay dhiin meega sidaa ugu soo barbaariyey ay maanta calanka ku wada hadhay yihiin ay ku qiiroonayaan kuwii riwaayadda matalayay iyo kuwii muxuu ahay halkan ka hadlayayba iyaguna waxaan leeyahay waalidiinta iyo macallimiintuna aad ba u mahadsanyihin waxa kaloo aan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro anigu maanta tog dheer baan ka qayb galay munaasabaddii waxaan daawanayay gobollada awdal iyo muxuu ahay sool oo iyagana si weyn looga dabaaldegay aad iyo aad baan iyaguna muxuu ahay dadka ugu mahad celinayaa sida weyn ay muxuu ahay ugu dabaaldegeen maanta iyagoo halgankiina qayb lixaadla ka mid ahaa sida ay sheegeen mujaahidiintu waxaan rabaa inaan taariikhdu iyada iyo isxusta inaan taariikhdii cajiibka ahayd ee mujaahidiintii muxuu ahaa SNM ee muxuu ahaa cadowgii faqashta loolan jiray jabiye qalqaliyey ee aad garanaysaan awooddooda intay leegayd ciidanka raggii jabiyey waxay sameeyeen filimaanta markaynu daawanayno waxaynu aragnaa wax la yidhaha mission impossible mission impossible howlgalladii cajiibka ahaa ayaan qaalida ka xasuusinayaa ay ku muxuu ahaa ay ku bahdileen ay kaga naxsadeen mujaahidiintu waxaa ka mid ahaa jeelka mandheera 1993 lixda markii aw jabiyo maxaabiista ka sii daayey howlgal cajiiba oo muxuu ahay khatar buu ahaa waxaa kaloo ka mid ahaa kii ka dhaxay hargeysa miiska saraakiisha ee cabdilaahi askar lagula baxay ee mujaahid koolbuur iyo tiimkiisa ay fuliyeen waxaa kaloo ka mid ahaa kii ka dhacay dhakhtarka burxo ee ninkii itoobiyaanka ahaa dhakhaatiirtii caawinaysa SNM ee lagu soo qabtay dagaalkii xuduudda ka dhacay ee dabeedna ay siyaad bareyri ciidamadii itoobiya ayaa dagaalka nagula jira oo qaar baanu haynaa saxaafadda caalamkan oan usoo bandhigaynaa maalinta SNM waxay ku ahayd lafjab weyn bay ku ahaan layd haddaanay mujaahidiintii haragwaalfe oo ka mid ahaa haragwaalfe ayaa kaartadii lagula baxay itoobiyaanka ka mid ahaa waxaa markaa miishankaa fuliyey oo gacantiisa ku fuliyey kaartadana lahaa mujaahid maxamed xaaji muuse haragwaalfe ood garanaysaan oo ahaa raggii ay faqashtu ku riyoon jirtay ee muxuu ahaayeen meel walba haragwaalfe gueel odhan jireen faysal aadan ismaaciil telefishinka qaranka degmada sheekh